tartamadii socday ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga waxay isugu jireen tartankii horyaalkii 2019-2020, tartankii dugsiyada oo afar dhamaad joogay, iyo tartanka 3-on-3-ga oo maanta maalintii u dambeysay ay ahayd. Sidaas awadeed, iyadoo aan ka duulayno xaaladda waddanka ka jirta iyo awaamiirtii iyo talooyinkii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka, ayaan waxaan go'aansannay inaan qayb ka noqonno sidii aan u hakin lahayn faafidda caabuqa coronaviruska ee dalkeenna kayska laga helay, isaga oo meelaha uu aadka ugu faafa ay tahay meelaha overcrowdingka oo dadku ay aadka u joogaan, isku neefsanayaan, isku hindhisayaan, istaabashada iyo salaanta. Sidaas awadeed, garoonka oo population badan ay yimaadeen, waxaan go'aansannay ilaa amar dambe inaan joojino ciyaarihii dugsiyada ee afar dhamaadka joogay iyo tartankii horyaalka, iyadoo aan dhammaan naadiyada iyo dugsiyadii afar dhamaadka ciyaarayna aan dib uga soo sheegi doono xilliga tartankaas aan qaban doono iyo goorta la bilaabi doono haddii waqtigu uu noo saamaxo insha allahu tacaala. Soomaaliya hadda shalay daraad laga sheegayo waa wax adduunka dhacwa, annana qeybaa naga soo gaarta naqusay. Waxaan rajayna ilaahay lamana jinaan leenahay annagu xiriir ahaan aada noo saameeyey sida uu sheegay guddoomiyeyaashiga hore ay sheegeen. Annaga tartana rabnaa ay ka qayb galaan kubadda gacanta ciyaarta xulka qaranka Soomaaliya kubadda gacanta, kaasoo ka dhici lahay dalka Jabuuti, dalka Itoobiya. Waxaa loo sheegay markii in tartanka dib loo dhigay, sportina adduunka uu stop gareeyey. ilaa haddana waqti aan la ogeyn, laakiin waxaan rajayn doonaa insha allahu tacaala haddii lahayd in iska hagaagi doonto xulka qaranka kubadda gacantana u dargaroobaya inay ciyaaraas ka qayb galaan. Waqti insha allahu la qabtan waa sugi doonaa haddii lahayd. Sida aan ka warqabno adduunka, beryahan waxaa jira walaac oo ku saabsan cudurkan COVID-19 la dhahayo, coronaviruska. Annagana adduunkan ka mid nahay, xeriiradan way badan yihiin, cayaarana kala duwanaa magaalada Muqdisho ka socota. Laakiin annaga maanta saaka shira isugu nimid, haddaanaha guddiga volleyballka, guddigiisa fulinta iyo guddiga hoosaadyada, waxaana go'aansannay in tartankii horyaalka 32-aad ee aan qaban lahayn bisha Abriil 10-keeda in aan dib u dhigno, sababtoo ah wasaaradda caafimaadka waxay soo saartay bayaan oo sheegaya in qof ka mid a muwaadiniinta Soomaaliya halkaas laga helay. Waxaa kaloo jirto iyadana warqad ayna soo qortay wasaaraddeena sportska, wasiiraddeena iyo ra'iisul wasaareen oo ka hadlay, madaxweynahoyna oo ka hadlay. Marka waxaan dareenaa waxaas inaysan caadi ahayn. Sidaas daraaddeed, cayaarihii aan qabalayna Abriil dib aan u dhignay.